بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كلنتي ونكسن داود يال إذي لهان تيم بميل والبوات جوكتان كسو دوادا برامش كار وكسابسان دباتو ينكا أي بريهان دنبئ دلين تصوماليا دايكا دحلين هذي ستتهريبتا إياكو بيمين تنفتو دا سحراها ودحيا دلالك ليبيا إيا سودان إيا بدوين تا ودحيسا دلالك تليانيقا إيا دلالك هاسي ليبيا وحارة برامش كان حرون تا تيفيقا ينوفرسال إيا مقالة دا قروة إذنكا قاسو تبنية أنيغو أح عمر محمد صومني وحانا دنكا كاميرا دايقا ساعيدي دونا كيسا موسى علي حسي يشي برامش كان وحان كومر تيقادني وكاقيب غالي دونا قار كاميدا حبناها قولها وسيرا دا بنتلان دالين يرو والدين إيا أردايدا وحكا بارتا جامع دها كويا لما قالا دا قروي أنكو بلابان برامش كان ناسيدا دهوردي عيسا أدكو مغليسين سنديه وقود دنبيي وحاسي حولي أح أسو كورديي تيرادا داليارا الصوماليات او كتاقايا قودا هادالكا الصوماليا كواسي او رادينايا نرول دانتا تنكجير تقودا هادالكا بلسي لباتو ينفيت كلا كلما قار كاميدا ودامادا كويا الله قارادا أفريكا سيدا السودان إيا دالكا ليبيا مغالوين كبنتلان قيبتود وحال لغو تيريا إن اي كميديهين ميلاها اي وايدان دنبكو صوباتين دلين تدونيسا إن اي دالكا كتهريبان يدو إن تبادن لياردة تهريب دونكا اي اوبادان يهين عرضايدة كباحدي جامعة دها اي اسكولة دو كيا لغو دها بنتلان sababaha ugu adag ee dhalinta ay ku sababeen in ay gudaha dalka ka tagaan ayaa waxa ay ku sheegeen inay tahay shaqeeyari waxbarashada oo aan dhameystirin iyo dhaqaalaha oo aad u liidan taasii oo ay dhalinyaradu sheegeen inay qasab ku noqotay inay naftooda ku biimeeyaan aadista dalalka shisheeye xilligan dhalinyaro Soomaaliyeed oo wiilal iyo gabdho isugu jira ayaa waxa ay ku xirxiran yihiin qaar ka mid ah xabsiyada ku yaala dalalka caalamka kuwaas oo u xiran lacag madax furasho oo ay u haystaan kooxaha isu baheystay tahriibka waxana xilligan jirta in qaar ka mid ah waalidiinta dhashay carruurta xabsiyada ku xirxiran ee ku sugan gudaha dalka Soomaaliya ay sheegeen in aysan awoodin bixinta dhaqaalaha carruurtooda laga doonayo dadweynaha waalidiin iyo madaxda dawladda qaybtood oo ku sugan magaalada Garoowe ayaa waxay ku kala aragtay duwan yihiin waxyaabaha keenay in ay dhalinta dalka ay ka tahriibaan waxaan si aan u soo bandhigno arinta keenta in dhalintu ay tahriibaan aan u qabannay barnaamijkan gaarka ah oo aan uga hadleyno dhalinta iyo dhibaatooyinka tahriibta dhibaatada ugu badan ee saameynta xadiga tahriibta dhalinyarada ay ku reebtay waxa ay tahay mid raad xun imika ku reebtay waalidiin Soomaaliyeed oo ku sugan gudaha dalka Soomaaliya gaar ahaan Puntland kuwaas oo awal hore xalkoodu ahaa alow sahal amuuraha haddana fajac layaab iyo anfariir waxay ku noqotay markii carruurtoodu ay ka soo wacaan dalka Liibiya marka ay carruurtaasi ay gacanta u galaan kooxo isu baheystay dalkaas Liibiya inay carruurta ay ka tahriibiyaan waxaana loo geeyay nin la sheegay inuu magafay yahay Abdulqadir Cali Daahir Joola waxa uu ka mid yahay dhalinyarada ku nool magaalada Garoowe ee xarunta Puntland waxaana uu in badan xog ogaal u yahay sababaha ku kalifay dhalinyarada ku sugan gudaha dalka in ay tahriibaan waxaana uu TV-ga Universal u sheegay in qaar ka mid ah dhalinyarada isboortiga Puntland ay qaybtood ka mid yihiin kuwa ka tahriibay magaalada Garoowe Soomaaliyad baa ma san tahay ee wa salaamaya TV-ga Universal iyo wariye Soomaali hadii aan su'aasha gudaha u galgalo sababaha keenay waa ay badan yihiin marka waxaan rabnaa inaan kala qaadno oo aan dhowr qaybo u kala qaadno number 1 waxa ah inuu dadka tahriibaan shaqalaanta dhalinyarada ku habsatay iyo markii ay iskuulada dhameeyaan ama jaamacadaha dhameeyaan inay isan shaqo helin that's why baa waxa keentay inay tahriibaan sababta ugu weyn waxa weey shaqalaanta weey waa gartay maadaama aad iftiimisay dhowr siyaabood oo dhalinyarada ay ku kasbadeen inay dalka ka tagaan haddii ay noqoto markay jaamacadaha ka baxaan way shaqo waayaan iyo in gudihii dalka Soomaaliya ku sugan ay waayaan waxyaabihii aasaasiga ahaa naftooda sidee lagu yareyn karaa loogana hortagi karaa in dhalinyaradu ay dalka ka tagaan horta waxa muhiim ah marka horeeyso in la sameeyo policy dhalinyarada ee Puntland waxa lambar 2 ka ah in loo sameeyo xirfado ay ku shaqeeystaan waxaa lambar su'aasha labaad ah in loo sameeyo priority in la siiyo dadka gudaha wax ku bartay in priority la siiyo shaqooyinka ay qabanayaan dadka sujuuga ama Kenya ka yimid ama dadka dibadaha ka yimid diaspora ah in priority laga siiyo kuwa gudaha lambar 1 in ayaga shaqo la siiyo waxaa kale oo lambar 2 ah waxaa loo baahan dawlad leh oo xoog leh oo dhalinyarada jeheyso
حكومة دي محمد سياد بري أنا وحنا كمل نتذكر كي لأن يراها إيجيين وحلو سمي جرب مركز دوسيدا سر لجان يان مركز دوسيدا لجان يان عرجال لجان جري قلوب مشاريع هرب برا تقارن كا ياريه دكموي كا ياريه قبل هذا تذكر وحلو سمي جري مدلولين في عنا لوس سمي جري أدل كده كو آمنان شقين بالسين جري أو أي وكالة ذا أي شقين جرين أو أي كبد دون عيارة يا هو أي دود أي تهاي أي مثلنا شقين هل جرين مركز وحنا مهم إن له الدولة ده أو ما مش أدل كي لأن يراد يقعد كويس يبولس لدياريو وقرتي إمكوا هكوا سوغنا مقاعد جروي حرنت دولة بنتلان محاس ليه ذا هاي السنة دي لصور دافي أما أساسكي بنتلان سقاشني سديد دي لا إمك الله بكون أفر يتبان كان كوسوغنا هاي ويبتن مسوي رادين لأن يراد كتجي سبنتلان إدل كدي بدي سأديس والله لأن يراد كتجي ولا بنتلان هدي أنا تسأل أسوقات جروي كله أدبي أبحان وحاب بحاء لأن يراد ويلي وتين إيش كأ عشان يتبان إلا يلباتن أدو ذا وحنت سأل كوسوقات كلا سنة كا سنة كوري عياره قبل هذا قبل كنا قال كوحد عياريس سدح عيارتي بقى كجوكته أنت كلام النواتين كي هذا النماذج أفر عيارتي بقى كتكتي أنت كلام هذا وحى يسود يارنا إني تجان مركب وحن يسود جدين لها دلني يرضى إني إسكت دايان إني إس بيم يعني نفط بيم جليان وأهرر كود بول جليان وأهرر كود بروبلم كأوران إذا قالوا أوراديان كل كوديني آمنان dan yaradaas isboortiga qaybtood waxa laga yaabaa inaad adiga aad ka mid ahayd kuwii een ka qayb qaadanay firfircoonida inay horumar ka gaaraan dhanka isboortiga waxana muhiimada ugu weyn barnaamijyada isboortiga loo qabanayo ay ahayd inay iska daayaan tahriibta inay aadaan mala kulanta qaybtood ku hadir aad ka dhawaajis inay dalka ka tageen inay iska daayaan ama ay ka waantoobaan inay tahriib aadaan Soomaan aad baa u maasantahay anaga hadeer waxaan furnay Budland Fitness Center oo ay dhalinyarada ku caweeyaan habeen iyo maalin xilliyada fasax ay iskuulada yihiin ama jaamacadaha ay san dhiganeen sababta waxa aan u sameeyay waxay tahay inaan yareyno inay tahriib ka sameeyaan sababtoo ah hadii san wiilka dhalinyarada uu san helin meel uu ku caweeyo ama wuxuu isticmaalaya drugs buu isticmaalaya ama uu tahriibaya anaga ala aqal waxaan qiyaaseena hadeer hadaan u nahay Budland Fitness Center inaan yareynay dhalinyarada tahriibta sababtu oo ah wax weey waxa helen meel ay habeenkii ku ciyaaraan kubada waa horumay is jirin laakiin hadda waxaan dareemayaa xogaa waxay u baahan tahay laakiin campaign weyn buu u baahan yahay tahriibta in la yareeyo oo dawladda ka qayb gasho oo ay shacabka qayb galaan oo dhalinyarada ka qayb galaan barnaamij ballaaran weey koox kaliya ama laba qofood ama saddex qofood ma awoodo inay joojiso sababtoo ah wiilkii shalay tagay markuu jarmalka ka soo hadlo laba maalin ama labaatan maalmood gudahood kii kale waxa galay hami waa galay wuxuu leeyahay meeshi aad ma garan karo dariiqa uu maray dhibta ay leedahay ma garan karo waxa uu hadda meeshii uu joogo ruuxeed waxa uu ku hayo ma garan karo marka that's why waxay keenaysaa dhalinyarada inay aadaan aalada internetka oo isticmaalaan Facebook la qayb ay ka qaadatay inay fududeyso inay wiilish tahriiban su'aashu ugu dambeysa waalidiinta lug ma ku leeyihiin inay tahriiban waalidiinta ayaga base u ah inay tahriiban sababtoo ah wax weyn yarka markii uu tago uu magafa qabsado lacagta ugu horeysa waxa diray waalidka diraayo marka already markuu wiilka dhalinyarada oo reerkiisa ku ogaad inuu xogaa lacag haystaan waxa u sahlanaynaa inuu si tartiib ah ku tahriibo baa lacag laan baa la saaraya wala si gudbinaya marba meel baa la geynaya waa loo fududeynaya safarkiisa markii meelaha shisha la geeyay lacag baa la soo weydiinayaa reerkii ama guriga iibinayaan ama boos bay iibinayaan ama gaari bay iibinayaan kulli ay ruuxooda qayb bay ka yihiin sababtoo ah hadii wiilka tarbiyad fiican uu helo oo waalid fiican uu helo oo waanada waalidka qaato waa suuragal inay uusan tahriib uusan aadin ayna yaraato inay tahriibta baxdo ugu dambeyn maxaa soo jeedinaysaa maadaama dhalinyarada aad ka mid tahay imikana dhalinyaro badan ka daawanaysa TV-ga Universal kuwa ku sugan Puntland kuwa ku sugan Soomaaliya guud ahaan Koonfurta iyo kuwa ka tagay Puntland ee TV-ga ka daawanaya ku sugan dalka dibadiisa wallahi anuu waxaan dhihi lahaa waxay u baahan tahay arintan campaign weyn oo dawladeed in la qaado waxay ila tahay in la yareyn karo tahriibta sababaha lagu yareyn karo waa sheegni waxay u baahan tahay dhalinyarada in shaqo abuur loo sameeyo priority la siiyo kuwa gudaha wax ku bartay priority la siiyo inay shaqada ayaga helaan waalidkood inay ka qayb qaataan sababtoo ah wiilka dhalinyarada markuu qaan gaar noqdo wuxuu gaarayaa inuu iska filnaasho gaaro aqligiisa markaa waxa weeye wuxuu isleeyahay go'aanka adaa iska leh tasho marka waalidka waxa laga rabaa inta uusan gaarin qaan gaarka in go'aan fiican lagu tarbiyeeyo si uu hadho u qaato waalidka waanadiisa dawladda waxaan dhihi lahaa talaabo baa muhiim ah inaad ka qabataan dhalinyarada aan tahriibayso qayb door baa ku leedihiin door waalidka iska leh door anaga ruuxena waa leenahay waxaana looga baahan yahay inaan meelo badan ka sheegno oo aan u digno oo aan la hadalno oo aan waanino oo aan barnaamijyo badan u abuurno oo wacyigelin ah marka waxaan dhihi lahaa hawshan waxay u baahan tahay diyaar garow weyn oo ballaaran oo dawladda iyo shacabka iska kaashadaan
mid kamid ah ardayda kuliyadda caafimaadka ka barata jaamacadda BSU qaybteeda magaalada Garoowe oo lagu magacaabo Cabdixakiin Barre Nuur oo aan kula kulmay xarunta jaamacadda ayaa waxaan ugu horeen aan weydiyay inta ogaalkiisa waxyaabaha keenay inay dhalintu ay ka tahriibaan dalka waxaana uu ereyay suugaaneed uu ka tiriyay dhalinta iyo dhibaatooyinka tahriibta bismillaahir rahmaanir rahiim aad baan u dhawahay aan waxaan aad u salaamayaa dhamaan shaqaalaha Universal TV aan runtii waxa la oran karaa in tahriibta yaani marka laga hadlayo waa masiibo yaani kamida masiibooyinka aan ku habsaday ama hareeyay aan umadeena sababtu waxa weeyaan in umad laga asiibay dhalinyartii aan waxay cadeynaysaa taasi oo yaani aan saameyn ku lahayn dhaqankeena diinteena dalkeena sidaa darteed qofka tahriibaya wuxuu qiyaamay in diintiisa waa qiyaamay oo naftiisa wuxuu galiyay halis wuxuu kala qiyaamay wadankiisa in waxaan wareysay nin dhalinyara waxaan ku yiri dadka tahriiba marka ay xagga tagaan qaab nooceeya baa loo qaabilaa wuxuu ugu yiri niyo hoow waxaad dhahaysaa waxaan ka imi wadan baaba'ay dadkii la isku qalay yacni wax nool oo bini aadana aysan ka jirin sida darteed waa lagu qaabilaya qaxooti waa lagu qoraya taasi waxay ugu noqotay runtii arin aad ii naxdin gelisay maansa ka sameeyayna way jirtaa in waxa dhacday oo kale yaani qofku inuu khiyaamay waalidkiisa hooyadiis oo iibinaysa yaanyo hooyadiis oo aan gadeysa aabihiis oo dhagax ka shaqeynaya oo ku maqan wixii uu cuni lahaa oo aan war ka hayn buu wuxuu ka soo wacayaa in ninka la yiraahdo magafe oo runtii noqday kelmad cusub oo Soomaaliga ku soo biiday ereyga magafe aan waxa dhacaysa waxaad arkaysaa hooyo ooyinaysa oo waxay leedahay waxaan wax barayay ilaa 4 sano ilaa 8 sano jaamacadii baan ka soo saaray xilligi u dhameeyay buu ku jiraa sida darteed maanta buu wuxuu igala soo hadlay magafe xaqiiqatan waa wax laga murugoodo aan dhalinta Soomaaliyeedna waa wadigaya waxaan leeyahay fahma dalkiina isaga waxa ku jirta faa'iidada meel idinka wanaagsan ma jirto waxa ku jira iyo khayraadka ku jirana meel kale ka helimaysan mid kale waxa jirta in siyaasad ama faragelin shisheeyo oo xaqiiqatan lagu hayo wadanka gaar ahaan dhalinyarta oo loo sameeyay immigration waxa la soo tahriiba waan idin qaabilayna si ay wadanka uga soo dhamaadaan waxa isweydiin mudan ama aan baro isleeyahay way dhici doonta wadankan yaani labada umiyad kale inay degayso oo la wareegayso sababtoo ah dadba hadda u sii gogol xaaranaya gogosha dhiganaya hadii aysan taasi jirin odayaasha la oran lahaa hadda tahriibeen dhalinyartuna wadanka ha joogan laakiin waxa la dabar goynayaa waa dhalinyartii odayaashuna way iska si dabar go'ayaan wadankan sida u muuqata waxa la wareegi doona umad kale hadii aysan sida wax ka bedelnaa dhalinyartu wax ku wado waa gartay Cabdixakiin aad baad u mahadsan tahay dhalinta hadir aad tilmaantay ee la xiriirtay ama xiriirka aad la sameysay kana wareysatay inay dalka ka tagaan oo dalka dibadiisa aad kala hadashay ma kamid ahaayeen dhalinyarada jaamacadaha ka baxday ma kamid ahaayeen dhalinyarada magaalada ku sugan ma kamid ahaayeen dhalinyarada iyagu awalka hore rajo wanaagsan ka qabay inay mustaqbalka heer fiican ay ka gaaraan heerarka waxbarashada jaamacadaha iyo guud ahaanba mustaqbalka siyaasadda dalka gaar ahaan Puntland haa aad iyo aad horta runtii anigu maana arag arday jaamacadda ka tirsan oo yacni tahriibay ama yacni lama kulmin laakiin waxaan isweydiin lahayn ama aan cududaar loo samayn karin qof wadankiisi ka tagaya oo la waxaan uga tagay shaqo darro waxaan uga tagay dhaqaale la'aan maar watay oo waxaan isqoraya qaxooti yani xaqiiqatan waa wax aan aqliga bini'aadamku qaadan karin marka taa looma samayn karo wax sabab oo dhalinyarta wadanka ka kaxaynaya ma jirta wadanku waa barwaaqo waa hodan wixii ku shaqeysan lahaa bulaya waa gartay maxaa ka mid ah marka gabayada aad ka tirisay dhalinyarada iminka aad tilmaantay inay dalka ka tagayaan adoo cabiraya fikirkaagana ku muujinaya bal in dalka dhalinyaradu iyagu ay leeyihiin haddii wadanka ay ka tagaan dhibaatooyin ay la kulmayaan aad iyo aad way jirtay waxaa dhacday maanso ku saabsanayd markuu ninkaasi warka ii sheegay igu yiri markaa xagga tagtid waxaa la isku qorayaa inaad tiraahdo wadankii waa la isku jaray dhibaa ka dhacday qaxooti baa looga wada qaxay marka halay qaabilo arrin waxay noqotay murugo igu reebtay waxa jirtay maanse aan ka sameeyo la yiraahdo samawada waxay maansadaasi ka turjumaysaa oo leedahay wadanku inuu barwaaqo yahay dadka sii socda oo tagaya oo tahriibayana la khalday isla mar ahaantaasna aysan maskaxdoodu sida caadiga u shaqeynayn waxay leedahay maansadaasi waa duni sir gacantoo subaxdii caddaataba xaajadu sibay tahay wax unbay sadcaaladu sahal kuugu keenaan samaankan waxaa dhacay dhalinyaradii Soomaal
جدي ويسون سميان جدي جودو سهن ماله سحرة على وده شيء عرب سرروين يسنك دو دجا ورعي سبب تناوحي دجا ساكا ما هي نحاتة دشرج عنا جدي واحد سفيان صوت كودو وياه دلكو واسوال نمو ليك باسون سميان سواريخ دعسي سيج استبطل يدون الصح ما هو وحسو أبن ويان يدون الصح ما هو وحسو أبن ويان سبول نيمة حضيتمي سيفوه استيران سهل لايسكو ولا شري سمان كان محاحيقي سين هورا يايمي حريض باسفنها وران عانوه سبرار رضا دوان بي كسير من حولوه سلادي سبت كي باريستان سعطادا إسدافتنا سيفا فعلا لغن نحو سند كان ما أيودين قلوا واسدي سبا سيفا حمات المابه سند كان ما أوعين وحان واسعداتا تلكو ساكا وانبط سماوضا عوالا سمادا ببنا يو سلام بان اتاقنا صدريقان كوهينا سعب بان اتمينا ومدي هاي سدعالكا بلان اذن سؤاله حقيا باد اسعطان ستكوضا ارمانو كوسو فاديقو سيراها قل دوريو حاود سرقون تيسيو ميلو سيوح دعو صباح را ارورتي صوف كاكاتر هذا انا دوغا سقافتا سبول نما كحولتا سفنه يضوام حي سان كيدا ياودي وادوني سرقعان تايه اللو سهل اموراح وادوني سرقعان تايه اللو سهل اموراح سند هراء ابوان يري نينكا سو سعودو تشوك وحان مانتا ليه هاي نينكا سي سعودو تشوك سال فضايد كحاوو شاندي كساريه سال ايو الحاجة حديك الاساحي يمان سبح دو اذاقران سلامان كليه نصر شقدون او سند كي او قدن بي كليه دا دقالها كبرانيسا جامعاد بي اي سيو قيبت دا مقالة دا قروه يانا دان كيدا وحي ايقا ورانتاي دالينتا ايا ديباتو ينكا تهريبتا اي كلا كلمان وحانا اي اي شاكتاي ان قار كاميدا داليارا ايا دالات لشاي اي وقتigan كو ديباتي سيهين قار كاميدا حابسيادا كو يالا دالالكا عالمكا ee wallahi runtii taas wax la isweydiin kara ma aha waa saameyn aad u weyn bay ku leedahay bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogan ba wada aragteen waxa tahriibaya waa dadkii laf dhabarka u ahaa ee bulshada Soomaaliyeed wad jiilka soo korayay oo wadanka wax ka bedeli lahaa maadaama Soomaaliya intaas oo sano ay burbur ku jirtay oo barbaleen badan ka baxay wax badan corruption ka socday waxa dadka soo koray waxa ay dadkii la filayay inay dadka ee Soomaaliya qaabkii ku jirtay marxaladda ay maraysay inay wax ka bedelaan waana aragtay dadka tahriibaya waa dadka age-ka ilaa 15 ilaa 30 dadka u dhaxeeyo waa dadkii ee aqoonya ee waxbarashada marayay levelkeeda ugu fiicnaa waa dadka intaas oo sano la soo korinayo oo dad badan ay ku soo tacabeereen oo qof walba wax ka xagga waalidinta ay ka sugeen islaam walba markay ilmaha soo dhasho intaas oo sano ay soo koriso waxa laga yaa agoonimo waa arti Soomaaliya dadkii wax dhamaaday waa ragii waxa dhibaateysan oo wax korinayo oo wax ku rafaadaya waa hooyooyinkeeni ilmaha intaas oo sano maanta agoonimo ku soo korinaysa intaas oo sano u soo baaysay bari markay xataa jaamacad uu soo dhameeyay ay sirahdo waa ku nasanaysa wakii maanta ku nasin la ku fursin waxay ku abuurayaan inay tahriibaan eeyada hadho ay bilowdo inay baroorato ay dad barido tuugsi xataa ay galiyaan nolosha aad u xun inay dad bilaadanka u tagto ay gacmaha u hoorsato u ooydo waxyaalaha soo dhanba kamida marka waxa oran karna problem aad u weyn bayni in hooyooyin waa ay ilmahoodi ku waayaan in wadanka ay dhaqaale burbur u geystaan oo waa aragtay islaantii boos lahayd ay boos xaraashto tn dhowr qol lahayd qolkeeda xaraashto tii ganacsi yar wada ganacsigeed u haraartay marka dhan kasta waxayna kaga hayaan saameyn aad u weyn haday ahaato dhan dhaqaale haday ahaato xag population size population ka oo kale dadkii inay yaraadeen oo kale haday ahaan lahayd xaggii dadkii tacliinta aqoon yahaninta ahaayeen tageen dadkii dadkii wadankeena u soo koray wax u qaban lahaayeen wax xayalahaas dhan way noo geysteen aad iyo aad waa hagaag nasru adiga sanadkii afraad adoo ku guda jiray jaamacadda gaar ahaan barta kulliyadda dhaqaalaha maxaa maskaxdaada galaya ama kugu soo kordhaya markaad aragtid qof kamid ah dhalintii aad aqoonta gaarka u lahayd ee magaalada ku sugnaa markii lagu sheegay inuu ku xiran yahay dalalka shisheeye sida Liibiya iyo inuu dalka ka tagay oo naftiisa ku haligayo inuu dal shisheeye uu ku biimeeyo si uu nolosha tan Soomaaliya dhaanta uu kaga raadiyo dalka dibadiisa runtii ma aaminsana nolosha wadankeena taala nolol ka fiican oo tan ka wanaagsan inuu ku noolaanayo waxaan aaminsanahay qof hooyadii iyo aabihii ka tagay oo qof kale ag fariisanay inuu waxba heli ilaahumay ahaato eedada ama adeerka muhaad waxaan filayay marka nin gaala ninka u tagay ama habar gaala ah aan kula diin ahayn aan waxba kula wadaagin qofkii u tagay oo wax weydiisanaya inuu dhibaato ku fariin aniga runtii faamilkay gurigeyga walaalahay qayb ka mid ah tahriibay jaamacadda aniga hadda glass ka arigto economic aan arigto arday baa naga tahriibtay runtii markay
كوا فاميل كنا وكلا يجا التياش دانه وتهريبين إن مرك إسوا عن أميلا تكن دبات دبات هذا هيستا أما بروبلين كهيستا أي هيستا مرك يجا ورا رنتي أدب أنا ويا ويا قيب تدو حلو جسمي تردل قيب تذكرن تحلو جدي قيب تدو عاد الدنتين إن هذا حيل جا كوا وحمة قني صدق سنة عفر سنة ولو حكوا كنا حبسيه وحرية ميسن هيلين شقق إسك داور كذا نللنا داور كذا قف حبس وكتر وقف قال وحسينه يو ونوح يال كست لقولا دق ميو حيالا أدو حن حن الرنت واحد درامي ساقف كستو قدم إن دمير لي مركي وحيالا هاللوغة شكايو إن وحيال آد لوغة قيرودو لوغة مرقودو ومسنا ساس إتايدات كي يوغو أق أقف والبو درين سانيا هاي ساحيبكي أما هات تهريبو أما ولاشي هات تهريبتو أما قبادي أوضاقيا دينو تهريبو أما ويل قبادي سيني تهريبتو مسنا قف كي وكسي فاني أولاي هاي إن ودن كان واحد نقول نوالا هذا معهن واحد تشوي كرما أفريقيا ياخ واكتي جيا تاس أنا واحد لا تدد كدمير إنه نكشرين إن مدد كله وتهريب تتنشيا جيا وإنا تان واحد مصوب الله صدريس سومالي واي أمت كستوى حلا قان كستوى دقي ممكن كار قان كستوى حلا جوه لاجا مرك إلهي كعازية برواق إلهي نسي ودن كان قام بطالة واحد أمسنا وقف واحد برتي ودن كان كل نول إنه سن شقواين وقف كهدو الددال الددال ككحرنته واحد كستوى حلا كحرنت الددال هدي أمانة أنا قام واحد برتو وأن الددال إنا نحبه وأن واحد كله قف كست إنا قدرت سلام عن هاي إن إلهي أن كحرنا قف كست إلهي وحوك فعل قاضي وحونه الواحد أمسنا هيدت ككر يا عيا وودن كودي إني تاو سبب تتن أي عاسي أي وودن كود كوع عاسك روبن وبحلي يعني نجا وودن كحمي يلا شق ملامات تاس أنا جماعة مسني وحركة ضد بدن أو شقيني أو إن كان في عنصر قالوا تهريبي ضد جناحسي له أو جناحسي قاعدين كي حراشين كتجن وهذانا اللي بيكو حرن محي استفيد وحلا إن شان كنت ما نكون جناحسي أو كوتشري طبعا كي يكون كو حراسي يلي بيتجا وقالوا حرن لوك بوكش وقعم بوكش شوي waagirta marka adoo ku xisaabtamay marka dhaqaalaha aad ogtahay in reerkiina ay ku nool yihiin imikana ay ku dabiraan nolol maalmeedkooda dhalinta aad tilmaantay ee jaamacadda dhiganaya gaar ahaan fasalka ee hadheer dhaqaalaha iyo ardaydii ama caruurti kula dhalatay bal ka waran maskaxdaada adoo dib u eegaya bal nolosha iyo imika sida ay dhibaatooyinka haysta sidee lagu badbaadin karaa dadkaas and wallahi hadar dadkaas way tageen oo wadan aan anaga aan iyagna ay ka soo laaban karin bay joogan anagana halkan wax uga ma qaban karno laakiin taas waxay dadka anaga dadka soconaya in ay lagaga wacyi galiyo mooy dadka dhibaato ku tusaale qaataan mooy dadka halka joog waxba looma qaban karo jeelal bay ku jiraan adiga waxba anaga wadan dawladna ma nihin wadan wax qabsan kara ma nihin dadka wax horan karna ilaahay dad ilaahay umba u maqan wax kale u maqan ma garan karno waalidiinta ayaa dhankooda waxay xanuun badan ay ku tahay in caruurtoodu ay dalka ka tahriibaan iyagoo muujinaya saameynta inta uu la eg yahay xadiga lixaad kale ee ku aadan dhibaatooyinka tahriibka kuwaas oo isa soo tarayay maalmihii ugu dambeeyay qaar ka mid ah dalalka ku yaala caalamka waxaa iminka ku xiran caruur Soomaaliyeed oo wiilal iyo gabdho isugu jira kuwaasi oo la sheegay inay dhibaatooyin kala kulmaan xabsiyadaasi halka waalidiintooda oo ku sugan gudaha dalka aysan awoodin inay bixiyaan dhaqaalaha caruurtooda laga doonayo si aan arrimahaasi wax badan uga ogaano waxaan kala sheekaystay Faadumo Saciid Maxamuud oo ka mid ah waalidiin ku sugan gudaha magaalada Garowe isla markaana ka damqanaya in dhalinyaradu ay dalka ka tahriibaan Garowe waa dhawahay aad baan dhawahay marka waxa weeyaan hadii aan ka hadlo tahriibta runtii waxa weeyaan tahriibtu waxa weeyaan waa arin nagu xun ama dhaawac kulul nagu haysa hadii aan waardiinta nahay waayo dhalinyaradayada ayaa si sahlan ku tahriibaysa taasoo xaq walba naga dhaawacaysa xagga dhaqaalaha markay noqoto iyo marka ay noqoto inay caruurti mustaqbalkoodi uu ka dhumo waayo iyagoo wax baranaayo oo dadii wax barasho ku jira ayay sahlan tahriib ku galayaan taas oo ay naftoodii ku haligaayaan oo maaragtay ay ku dhimanayaan maaragtay ama badda ama meelaha saxaaraha ah oo intaysan badda gaarin waxa kale oo ku dhacda in maaragtay la khasiro oo dhaqaale la weydiyo oo dad magafayaal la dhaho oo jidka fadhiya oo maaragtay ka ganacsada xubnahooda ama uga ganacsada qaab dadban oo ah in ay ka helaan lacag oo ay halkaas ka faa'iideystaan oo caadeystay arintaas marka waxa dhacaysa maaragtay inuu ilmihii qaarkood ama waaridkood uusan heli karin dhaqaale ay ilmahaas kaga furtaan meesha lagu haysto ama magafahaas haysta marka aad bay dhibaato weyn u tahay aad bayna noo dhaawacaysaa aad bay ilmaha laftigooda maaragtay arintaas ay dhaawac ugala kulmayaan oo naftoodi maaragtay ama naftoodi ugu dhimanaysaa ama maaragtay xaqi dhaqaale ahaan u reerka u dhumaya ma jira caruur aad dhashay oo tahriibay
مايا رنتي مجران لكن ان وأي شوغان المرنتي تاريخي كرا اللي هي تبنشير يتدبي تبنشير بأي شوغان رنتي مركا إلهي وحن كبريا إن إلهي يجبد بادي تهريب تا هي خطر تاعه وإن إلهي كبريا وأجرتي مل سلا ذا هم مركا والدين تقيب تود مركا لقاه ريبو لوك أي كل يهين إن دل يرد أي تهريب آدان سببته أنت بدن وحلا أركي والدين تمركا عروتو ذا أي كسو عند لك شيء إن العقتو أي دران ماشي أي كسو علي الهاين بل كور إيه ذا نسامين تأنت هلا أما أي سيس عنكرتا والدين تي العقد دران دل يرد ذا أي كفر taasi naftooda loo badbaadiyo wallahi runtii ma filayo in maarta waardku arinta ka dambeeyo hadii uu yahay waalid maskax saliima ay ku jirto ma filayo inuu jiro laakiin waxa khasbaya inta badan waxa la soo hadlaa waa hooyada marka hooyadu waa wax beer nugul ilmahaana waxa weeyaan si khaas ah aad moodin aabaha uga dhowdahay marka waxa keenaya inay dirto way ku khasban tahay ilmihi marka ma aragtay uu soo hadlo oo yiraado hooyo qori baa lagu haya ama hooyo waa lay dilay ama gacan baan ka jabnahay haba islaantii waxa ku dhacaya inay meeshi ay wax ka keenin kartaba ilmihi ay uga keento oo aday dhul hayso dhul u rahanto dahab aday leedahay u gado marka waxa khasbaya ma aragtay ilmihi baa khasbaya laakiin anuma qabo in waarid ka dambeeyo arintaas dhanka dawladda oo lagu tiriyo inay mas'uul ka tahay sababaha keena inay dhalinyaradu ay ka tahriibaan gudaha dalka Soomaaliya gaar ahaan Puntland ayaa dhankooda waxa ay qayb ka yihiin xubnaha ka qayb galaya barnaamijkan gaarka ah oo aan ugu talagalnay dhalinta iyo dhibaatooyinka tahriibta waxaan la kulmay wasiirka shaqada shaqalaha dhalinyarada iyo ciyaaraha Puntland Cabdiraxmaan Sheikh Ahmed Abdulle waxaana aan ugu horeen weydiyay waxa keenay waayadan dambe qulqulka tirada dhalinyaro Soomaaliyeed oo ka tahriibay gudaha Puntland ee aad iyo aad waan dhawahay in hadaan soo laabto arintan aad ka dhawaajisay ee to gudahan siyaasada Puntland oo ay cadahay ee tahriibka ama waxa la afka qalaad loo yaqaan human traffic waa mamnuuc wax mamnuuc weeye dhawaana waad ogtihiin oo gudiyo ba jira heer wasiir ah oo arimahan ka hawlgala oo hoggaaminaya wasiirka amniga in qaar koodna waa laga hawlgalay oo waxay mutaysan doonaan si aan rajaynayno sida uu xeerarka iyo shuruucda dalka u taala arimaha ku aadan ay qabaan xukun adag inay wajahaan hadii ay fariin ay u noqoto kuwa kale oo ku hawlan inay ka waantoobaan gaadiidkooda lala wareego ayaa ku jiri doonta waxaa ku jira iyaguna inay xabsi dheer mutaan oo sida ay xeerar ku qabaan maxkamaddu insha Allah waan filaynaa inay arintaas si dhaqso ah u dhaqangeli doonto oo lagu fulin doono cidna aan loogu aabiyeeli doonin wada socotaa way ka hawlgaleen xafiisyadii arrimaha kan abaabuli jiray koox dad ayaa hadda lagu qabtay magaalada Boosaaso kuwa kalena ciidamadu sidaan kaga helay wasiirka oo aan u lanahay tiim arintan ilaa 10 wasiir ah waxa weeye waa si dhow baan ula soconaa sidi wax looga qaban lahaa arin xoogaa aad moodayna adag tahay weeye hase ahaatee tan anaga nagaga aadan ee ah dhalinyarada inaan wacyi gelino in aan u sheegno waxa kan inaan wax jira ahayn xaqiiqada inay wajahaan waxa weeye arrimahaas dooda badan waan ka qabanay marar badan waxaan ka qabanay munaasabado waaweyn oo ay ugu kamid yihiin munaasabadihii kooda 15 May 18 August kullu waxay ku wajahnaayeen oo fariimo xambaarsan ay ahaayeen arrimaha sidii looga hortagi lahaa dhawaantaana gaalkacyo iyo Boosaaso iyo intaba kaambeyna noocaas ayaan ka qabanay oo aan ku xaqiijinayno inaan waxaas wax jira ahayn marka guud ahaan iyo gaar ahaanba dawladda Puntland way cadahay siyaasadeedu waxa weeye waxaan isleenahay wixii aad ka qaban karteen oo aad ka qabateen qaar ka mid ah dhalinyarada iyagu damacay in ay dalka ka tagaan oo ay ka tahriibaan gudaha Puntland oo aan la kulanay waxay inoo sheegeen dhibta ka dambeysa inay xilligan dalka ka tagaan inay tahay inay waayeen kaalintii dawladda ay ku aadanaa in loo abuuro shaqooyin si ay kaga baxsadaan inay dalka ka tagaan arintaasi maxaad ku cadeynaysaa arintaasi xagga shaqo abuurka markaan ka hadalno Soomaaliya waa la socotaan duruufteeda dal burburay weeye dal soo kabanaya weeye Puntland Soomaaliya ka mid tahay way jiraan in duruufo waqtiga kan aan wada ka dhamaystiri karinin dhalinyarada oo dhan ama dadka reer Puntland oo dhan shaqada in laga gaarsiiyo heer qof walba inuu shaqeeyo la gaaro hase ahaatee waxaanu leenahay ma aha arintaas arin xaqiiq ah keligeed inay dhalinyaradu dhahaan waxaan uga baxaynaa dalka shaqala'aan waxaa jira shaqooyin badan oo ay dhalinyaradu ka waasadeen ay ka gaabsadeen oo dalku u baahan yahay in la qabto waad ogtihiin oo dalkeennu inagoo noocaas ayaan haddana waxaanu gaaray in shaqaale ajnabi bannaanka laga keeno
أي واحد إنسان وشغالي فرصة ما يغانك أها هي لأن يرد بشغل إقامة الله الحقيقة ديها ما تكا واحد نقول لنا هي واحد بدنا حقيقة ذا هين أي أشره أو أحد دمع لأن يرد هو ذا بينت أي يوروبي أو أمريكا وجد شفته ولا عا بينت أو أشره وحنا لنا أنت أسوي أشره معها وحقيقة ذا كفوقية إن ما أها إنه قف كده هو أشره حقيقة دي ظروفه إن علم الدراسات بدن وحوي أكاديمية هب عل وحوي هب علمية وأكاديمية أكاديمية إن مجرد سالو دراسة قرية أو كم يديهن تكوسس وحيلا صوابته وقندق وها إن غفكو مهاجر نقطة إن إنك استوى يجران إن يدروفها سدلك كجران واحدة أكاديمية يدق على هدلك وآدو اللي تاي تايو يادو يري تاي سو مال جودهن إن هذه أي تهاي إن إمكانياتك كلها تو واحدا صرت جرين لها إن ويجرين لكن واحد نبغى أساس لذا أو غف شقها يستا أو ما جرين سبر واقع هذا كور جروا إذا لفت جي هذا إن جرع سبي عنكو هيستي أو وحوي إن أنتو جرع سجسي جري تهريبي ذلك كبر حي مدرر سو مغنا صور نقطة آخر كلك صور نقطة ما في عندي حقيقة صور كم ركوا حربنا وح حقيقة إن دتك أجدان إن دروفها كرنا إن وحوي سر رسمية دودع علمية لو قفته حقيقة أي دل يرد وجهان اللاعب بينته يريد بينته إنه قا هدوء أمزاج يقف إنه لول كله تو نول اللي تالتها أي جرتوا كان ياله يال رمان لول تكسر إيه قاله وعند دل العقل جينا كاشدة أقونت إن كاشدة وعي كمان تلوتشر أو وعي دل يرد تيور كبدل أنت هاي دل يرد حبرتين نيكا حبرتين على رأسه إنه تشنجه وحبدله نفتي سدي سنة وحبد سال رواي ما هينو سوق سوى إن اللي بدله دل كان وحكو سوق الريه سوق وقف أي دي سنة يدنا يرنا مدي سئي أقوان تيسا مركب واحد لنا هاي ما كفي الله إن أي إن أهنت أسئلة هن اللي يرد وقت جينا دل كمان هوا حقيقة سؤال شو قدم بيسا أردي ذي جامعة ذا كبح ذي بنت لنا كل سوق ولي ويش قلا ذا هاي واحد أنت بدن ما ذا حد الدولة ده يكون عليان إن شقوي الكل أبوريو دل يرد دل كي يجو إلي يهين marka taasi laga yimaado ardaydaasi banaanka joogta ee shaqooyinkan helin kuwa dibadaha ka iimaanaya ee dalalka shisheeye ka iimaanaya ama dadka ajaanibta ee shaqooyinka gudaha la siinayo sidee lagu xalin karaa oo isleeyaa waa talaabada dhalinyarada ku qasabtay inay dalka tagaan ee walaal horta lama oran karo waa talaabada dhalinyarada ku qasabtay oo kulama qabaan fikirka ee hase ahaatee way jiraan in waxyaalaha isleenahay waa galdoolooyin ee madaxweynuhu halkan aynu joogno dhalinyarada ku qalinjabinaysa ma xasuusto laakiin sanadkan gudihiisa ayaa ahayd match inay ahayd baan u maleynayaa ayaan hoolkan kaga qayb galay ee wuxuu si cad u sheegay madaxweynuhu siyaasada dawladda Puntland inay tahay hadii laba qof shaqo u tartamaan ee in qofka reer Puntlanderka oo dalka joogay uu shaqada asaga in la siiyo ay tahay sababtoo ah qofka kale oo muwaadinka ah oo reer Puntland oo America iyo Europe iyo meel kale ka yimid wuxuu leeyahay fursado kale oo uu shaqo ku raadsan karo ee taas waxa muujinaysa ahamiyadda aan u leenahay in dhalinyarada wax baratay ay dalka ka shaqeeyso wasiirka wasaaradda amniga iyo diidii arta Puntland Hassan Cismaan Allore ayaa dhankiisa ka warramay halka uu marayo qorshayaal uu maamulka Puntland sheegay in uu kaga hortagayo dhibaatooyinka dhalinyarada ay kala kulmaan tahriibta iyo kooxaha wax tahriibiya oo Puntland ay sheegtay inay la dagaalamayso santa horta arintan ina barmood gareysid oo adiga fikradaada wata atiraahdo wasiir bulshada wax u soo jeedi waxa yeelay bulshada ka mid tahay meediyuhuna waa dadka ugu horeeyay oo creation-ka iyo muxuu ahaa hal abuur kale arintaas waa arin aad iyo aad masiibo qarara muddeena jiday tahriibku haddeerna wuxuu batay marsooyinka laga baxo East Africa barsadeena boosaasa bixidu ugu badatay dadkaas waxay ka yimaadaan dawladaha dariska iyo maamulada dariska oo ilaa East Africa dhan la dhigi karo dadkaas markay soo tagayaan waxaa jira dad wakiila oo xagga u joogo soo diraya xafiisyo kale oo muxuu ahaayto tahriiba oo sharci darrana waxay ka furan yihiin magaalada Boosaaso xafiisyadaas dad isku jira leh dad reer Puntland kaliya ma reer Puntland waa badan yihiin boqolkiiba 80 waa yihiin laakiin 20 kale magaalo dalalka kale oo jaarka anahay iyo maamuladan jaarka anahay bay ka yimaadeen dadka markay halkaan maraay hatta magaaladan ee garow way maraan laamiga ay maraan hadii la isku dayo in la qabto waxa way muddo yar ayay waxay ku buuxinayaan jeelasha iyo barxadaha iyo meel kasta markaasna dambi yani tahriiba ayay ku jiraan oo sharci ma aha in qofku dal uusan u dhalan oo barlamaan oo uusan baasaboor u wadan iska soo galo qofka soo galay ruuxadiisu inuu dambiile yahay inuu jirool yahay inuu wuxuu yahay ma garanayno sidaas darkeed waxay nagu qasbaysaa dadka tirada badan
إن نمحوها هاي تولالك قادنا ماشاء الله هاي وكبلا ما ين وحوي حفيز يدا بوسا سكجرة أو وحوي يعني لعكت هذا لغز أو شو بيو دونت لوب بوكين قرينا يو طبعا إن غولف كأي تجيان عدم بي تجيان أما هاي تجيان مكلي يمن بي مقالوين كذا كم ذا ما لنتي بوحى بحجري لبدون يود أو مدي بس ديتهم وده أرنتا إيه ذا وحويان منتي أن جرني بوساسو وفتيجي مدحوينا هيان كم ذا وزارة أمنية أو يعني بلارن وعيدا ماذا هذا بليسكا بي ام بي اف محوها هيتو إيه دراويش تلك عشان إيسا حفيسي دو دي أو نو قرنا أو هوري أنو قور هيني إنا إيه هذا دد تو جرينا نوايو تمنال سنة جري أما كسي هر بلابي وحاكن هكا لبدنا ديني مركان سن بانو قوسة تربدنا وحادا عدا مركا xafiisyadii iyagoo shaqeynaya iyo iyagoo muxuu ahaayto meelaha gaar ah jooga inaan ku qabanno hadda waxa xiran dad 14 qof gaar ah 14 xafiis joogay wixii hadda noo qornaana 3 qof oo qararay ba maqan oo ayuu ka soo qararay zoonahaas haddana lagu daba jiro dad yoogii ay guriyaha ku ururiyeen oo waliba u badan dad ka yimid muxuu ahaayto Ethiopia wali guriyihii bay ku jiraan laakiin waxay ogaadeen dadkii muxuu ahaayto macaamiladan waday oo service gareeyay inay xirxiran yihiin waxa ay la jeelkan u gudbinay markii ba xeerayalinta iyo gudoomiyaha ayaa xalaaleeyay haddana maxkamadii baa la saaraya sharciigu marka saddex waxyaabood uu qaybsan sharcigaana 2010 kii soo baxay dawladdii Cabdiraxmaan Faroole waalan la baaskareey dabadeedna dawladdeeda ayaa la horkeena markaan aragnaa anaga markaa hawlgalkaan waxay noo masaabaxday inaannu sameyn intaan sanada kan dhimaan aanu arintaas tahriibayaasha iyo human trafficking-ka inaannu meesha sida aan shabaab ula macaamilno maxay yeelay dad aan xisaab lahayn ayaa magaalada Boosaaso jooga caafimaadka wax u dhimaaya marka labaadna marsooyinkayga in sharci darro laga baxo dunida ceeb nooga timaadana ma aanu ogolaaneyno gacan baan hadda ku qabanay maxkamada la keenaya kuwii tahriibayaasha ahaa way joogan meelihii bay ku xareysan yihiin doonyihiina meelo gaar ah galeen waan ilaashanaynaa waana la qaban doonaa baabuurta tahriibka wada waa la qabtaa waana lala wareegaya sharciga qodiga qodobka 4aad baa sheegaya iyo qodobka 5aadna ciqaab ayuu sheegaya tira badan qofka tahriibinaya kulli maxkamada ku dhawaaqi doonta markii ah laakiin waa ciqaab tira badan 5 sano iyo wixii ka badan isla markaas hadaan ogaano tahriibayaasha kuwi tahriibin jiray dadka qaadi jiray taariikhdooda haday dad wax u dhimeen tahriibaya intay lacag ka qaateen oo markaanti loo helana dabal buu dambi ku noqonayaa oo waxa sheegaya sharciiga tahriib qaade marka arintaas waxaanu hadda ku fadhinaa inay qaboobayso inaysan noqonayn marsooyinkayaga meel tahriibayaal ka baxaan ka yimaada dawladaha dariska iyo maamuladeeda way jiraan dad yar baa ka tahriiba dadka reer Puntland laakiin iyaga ruuxadooda haddeer waxaan haynaa kuwa intay tahriib aadeen oo isregister gareeyeen garow ku soo noqday oo yar wixii annagu waxa weeyaan dadkii lacagta naga qaaday waa la xirxiray doonyahoodii waa la waayay marka sidaas darteed waa iska joogeynaa oo dalkooda iimaansanayaan waxaan ka digeynaa dadka tahriibayaasha qaada maalkooda waxa weeyaan dirita loola wareegaya maxkamadda iyo sharcigana waa la tusayaa inay ka waantoobaan gaadiidkooda hadduu bad yahay iyo hadduu saxiimad yahay iyo hadduu doon yahay laal deerada badana ma qaadaane marka sidaas darteed dadweynaha reer Puntland waxaan u soo jeedinaynaa dadkay u gartaan inay tahriibayaal wadaan baawurro waxa yimaada aan dhameydlaayo haddii kuwa badan ba gobolada ay hay'adaha amniga ku hayaan waana walaal wareegaya sharciyan ayay isku lugeyn inay soo aadaan dadkii hore u lahaa hadii darawal waday hadii qof waday wuxuu ka shaqeynayaa tahriib la mamnuucay oo sharci laga soo saaray waxaan ku faraxsanahay arintaas inay soo xirmayso waana la dagaalamaynaa waxa deer baa ogaadeen maaha wax maalin ama bil kaliya ku sugan su'aasha ugu dambeysa wasiir ma jiraan qorshayaal idin ka degsan inaad ciidamo ama qaab dhismeed aad u geysaan kontrolada laga soo galo magaalada ay ka timaado Koonfurta iyo wadada ka baxda magaalada Garoow ee aadan Lascaanood oo inta badan lagu tiriyo in ay ka baxaan dadka ka tahriiba gudaha Puntland waasaas waa jeektay dad waxaa jira u tahriiba meesha la dhahay oo Liibiya saxaradeeda oo dhul badan mara oo dowlad badan sii mara dadkaas dhalinyarada Puntland ka baxaya waa u sheegayna noloshay raadinayaan boqolkiiba 90 geeridooda ka horeysa boqolkiiba 90 geeridooda ka horeysa waa la tirtiriyay soo maad garan markay hadda gaaraan meelaha ay leeyihiin
محو هايتو أي مسكعدة كهيان والجهر تشوكسنا يا شرعي الدم وسترين كم بيحيني ما لينك استوي شيء كان وحيد دم ب ما بيحيني نيرة مرك ملك موت كي سبقلك بس عاشن تاعن إنه طبعاً كبر دريه وحاول دام دل كيس إنه إماسة دل كبر واقع واي بطلان وحويان سيدي هرم من نقول إيش سنة كان بلا مكلي هتجابياً 2015 كان وصل شغلة وحاجرة مشاريع تربضاً وحاجرة وحصو صار تربضاً وحاجرة سياسة دولة دجسي او مخو هي تهرو كعه دلن يرده ولبا اقونت له او جامعده كبخامه دغسي سره دبتي وي هليان شقو وي هليان شقو ها امنين دلكوده دلكوده waxaa weeye waa dhalaya bil haqiqa waa mira la beeray waa la suga marka iyagana sidaas ayaan ugu waaninaya ka waan toobeen waana qabaneyna laas caano meel kasta laga qabanay hatta ethiopian ka soo qabaneyna hatta meelaha ay maraan baan u naqaanaa xisigtoodan hayna markii la soo qabtana iyagana dambiilay noqonaya برامج كان او تي فيغا يونيفرسال حرونتيسا مقالادة قروة او كدياريي ديباتوين كتهريبتا ايا دلينتا ايان لغو سوكوبي كرين انتا او لأيجي هاي هاليستا ايلادة هاي انويل ايا قبر صوماليات اي قدها الدلك كتهريبان ايا او رادين ايا نلول دانتان كجيرتا قدها الدلك الصوماليا ديباتوين كلاكول ما سحرها ايا قاركامي دا دلالك كويا لقالات دا افريكا ايا عالم كا انتيسا كلاي gudahan waa inaga inta barnaamijkii gaarka ah oo aan idin ka diyaarinay dhalinta iyo dhibaatooyinka tahriibta waxa xarunta TV ga Universal ee magaalada Garoowe barnaamijka idin kaga soo tabinayay anigoo ah Umar Maxamed Soomane waxana inta uu soconayo barnaamijkan kaamirada iga saaciday Kaysa Muuse Cali inta aan ku kulmi doono barnaamij mid ka lamida waxaan idin ku dhaafayna sida iyo nabadgelyo